Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beri beryaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in nin reer miyi ah uu ka safro xaafadiisa una safro meel kale. Muddo dheer markii uu ka maqnaa reerkiisa ayaa waxa uu damcay in war looga keeno. Warkiina waa looga keenay waxaana loo sheegay inay reerkii fiican yihiin meeshiina ay ka guureen una guureen meel heblaayo oo meeshaasi ay leedahay daaqsin iyo roobba. Dhulku waa barwaaqo. Waxaa maalin maalmaha ka mid ah uu ninkii damcay in uu xaafadii ku noqdo. Waxa uu soo socdaba waxa uu soo gaadhay reerkana waxaa socdaalba ku yimid ama soo maray oo ku soo hoyday xaaskiisa aabaheed iyo hooyadeedba. Gabadhii guriga ayaa ay u banaysay hooyadeed iyo aabaheed. Ninkii oo in muddo ah soo socday ayaa reerkii soo gaadhay. Waa goor saqdhexa ah. Waxa uu soo istaagay duleedka reerka. Heblaayoy ayuu ku dhawaaqay isagoo xaaskiisa u dhawaaqaya, laakiin maba ay joogin xaafadda xaaskiisu. Gurigiina aabaheed iyo hooyadeed baa hurda. Waxa uu isagoo hordaya soo galay gurigii, mise waa laba ruux oo hurda gogashii hurdada. Inta aan waxba eegin ayaa uu sodogii ama gabadha aabaheed bud la dhacay amba uu ku garaacay. War maxaa gurigayga ku keenay? Isagoo ku haysta ninka kale maxaa gurigayga ku keenay? Qayladii ayaa ay gabadhii ku soo orday. Markii ay guriga soo gashay ayaa waxay ku dhawaaqday, war waa aabbahay. Ninkii inta uu naxay ayaa waxa uu arkay inuu dilay sodogii. Halkaasina waxaa looga bixiyey magac la yidhaahdo sodogii Kaynaase. Micnaha amba dulucda sheekadani ayaa waxaa ah in wax kastaan siday tahay loogu dhaqaaqin ee la hubsado oo laga baaraandego. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.